in kubad iyo sport meel kasta iyo cid kasoo ciyaaraysa la taageero micnaheegu marka koowaad maaha in ciddaa taageeraysa haddaani waddankeygii taageeray inay qarannimadeedii ka tanaasusha waxaan aaminsanahay dhallinyarada reer somaliland waa dhallinyaro qarannimadooda ku adag jecel wadaniyadooda somalilandnani dictatoriyeed ka jirin iyo kalitalisnimo caalamka o dhanba anigu fikirkayga ayaa aan ka dhiiban doonaa maadaama waan arkayay baraha bulshada iyo social mediaha arrimo taageero ah oo dad ka mida dhallinyarada somaliland oo arrinkaa bay taageeray ciyaartaa shalay koobka ay ku qaadeen dhallinyaro ka mid ah ciyaartooy ka mid a soomaaliya fikirkayga inkaaga ku dhiibi doonaa marka koowaad in kubad iyo sport meel kasta iyo cid kasoo ciyaaraysa la taageero micnaheegu marka koowaad maaha in ciddaa taageeraysa haddaani waddankeygii taageeray inay qarannimadeedii ka tanaasushay haddii ay dhacday in dhallinyaro reer somaliland ahi ay kubad taageereen ciyaartooy dowladda soomaaliya koob qaadayna micnaheegu maaha qarannimadiibay ka tanaasusheen waxaan aaminsanahay dhallinyarada reer somaliland waa dhallinyaro qarannimadooda ku adag jecel wadaniyadooda arrinkaas waxay keliya oon tusinaysaa hadday hal wax tusinayso waxay tusinaysaa in ay been tahay in shacabka somaliland iyo dhallinyarada somaliland ay colaad gaar ah u qabto cidna gaar ahaan soomaaliya ay u qabto reer somaliland shacabka soomaaliya ma necba waxaan reer somaliland ay aaminsan yihiin dhallinyaraduna ay aaminsan tahay in waddankaa soomaaliya uu yahay waddan aynu jaar nahay oo aynu kala madax bannaan nahay sidoo kalena isir iyo ethnicity uu inaga dhexeeyo oo haddii ay kubad noqoto iyo haddii ay arrimo kale noqoto iyagu inooga dhow yihiin soomaaliya shacab dhallinyarada somaliland iyo aniguba waxaan qabnaa in shacabka soomaaliya ay nooga dhow yihiin shucuubta kale adduunka waxaan aaminsanahay shacabka jabuuti in ay nooga dhow yihiin shucuubta kale adduunka waxaan aaminsanahay shucuubta soomaaliyeed ee geeska afrika ku nool waddamada kala duwan ee geeska afrika in ay dhaqan ahaan mama aaminsaniyo waa xaqiiq inay dhaqan ahaan iyo af ahaan iyo ethnic ahaan iyo jinsi ahaan uga dhow yihiin cid walba dadka reer somaliland kolkaa wax lala yaabo maaha haddii la arko dhallinyaro reer somaliland ah oo iyaga oo jecel aaminsan u dhimanaya u halgamaya haddii somaliland saxar lagu soo fiiqo haddana in ay taageeraan muxuu ahaa kubad waddan aan jaar nahay ay badiyeen wax lala yaabo maaha keliya uun waxaa de arrin la dhaleeceeya ah haddii ay jirto rag aan filayo meeshaas xamar jooga oo arrinkaa u turjunta in dhallinyaradu qadiyaddii somaliland ay wax iska bedeshay hadday taasi jirto taasun baa qalad ah oo in la cambaariyo waxaan u arkaa gardarro iyo daandaansi iyo faragelin aan sax ahayn dee waana arrin lala yaabo waa arrin aad iyo aad loogu qoslo oo somalilandnani dictatoriyeed ka jirin iyo kalitalisnimo caalamka o dhanba meelaha xorriyadda hadalka ugu sarreeya afrika inay somaliland tahay caalamka o dhan baa og daraasadaha laga sameeya afrika waa la daabacaa inay somaliland xorriyadda hadalka iyo xorriyaadka kaleo dhan meelaha afrika ugu sarreeya ay tahay dimuqrasiga iyo doorashooyinka meelaha afrika ugu sarreeya ugu transparentsan ugu daahfuran ugu midmadooga yar leh in ay tahay waa la og yahay madaxweynuhu mandate buu haystay shantiisii sannadood buu weli ku dhex jiraa shantii sannadood ee la doortay welimaba ay dhammaan kolkaa dacidda waxaa ku eedaynaysa de hadda halkan qoladanan jaarka nahay tahay haddii meel kale tahayba runtii waa arrin aad iyo aad loogu qoslo arrin aad iyo aad loola yaabo qoladanna kolley ilama aha nimanka xamarka hadle haddaad su-aashaiga weydiinayso in ay wanaag ka shaqaynayaane hadalka aniga malahaygu waxa weeyaanuun in ay cadaawad u gaar ah oo ay dowladdan iyo shacabkan somaliland u qabeen ay ka keentay waanan cambaaraynaya saaxiib maxaa kuu dhacay saaxiib internetka ayaa go'ay saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay waw wasbiilkiisu fiicay saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa
meel kasta joogto telesam internetkeedu waa biyayashwan meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya masha allah intaynu halkan fadhino sax yani shaaha cabaynu wada la isticmaali karta waad maasantahay waa raacdi ma ka baad aad iyo aad aad iyo aad maasantahay sax waxaad dadku daawo